wararkii ugu dambeeyay oo aanu saaka ka helayno deegaanka lagu magacaabo ceel afweyn oo ka mid ah deegaanada ku yaala gobolka Sanaag ayaa sheegaya in xalay uu halkaasi ka dhacay dagaal u dhaxeeya laba beelood oo ka mid ah beelaha walaalaha wadaaga ah ee deegaankaasi ku dhaqan. dagaalka ayaa la sheegay inuu salka ku hayo murno ku salaysan argoosi iyo aanooyin qabiil ah oo soo kala dhexgalay dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray beelaha halkaasi ku dagaalamayay, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ah oo gudaha warbaahinta la hadlay. horay deegaanka ceel afweyn ee gobolka Sanaag waxaa ka taagneyd xiisad u dhaxaysay ciidamada Puntland iyo Somaliland kuwaas oo ku sugan duleedka deegaanka Yubbe oo ka mid ah deegaanada ku yaala gobolka Sanaag. lamana garanayo saameynta ciidamada Puntland iyo Somaliland ay ku leeyihiin dagaal beeleedka ka dhacay deegaanka ceel afweyn ee labada beelood oo walaalaha ah u dhaxeeyay. si kastaba ha ahaatee odayaasha iyo waxgaradka ka soo kala jeeda dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ayaa wada sansaan nabadeed oo ay ku doorayeen sidii ay ku kala dhexgali lahaayeen beelaha iminka xarguuftooda ay dib ugu soo cusboonaatay deegaanka ceel afweyn. odayaasha ayaa sheegay iyadoo lagu guda jiro fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed beelaha halkaasi ku dagaalamay loogu baaqayo inay colaadda joojiyaan si dadku ay nabad ugu afuraan nabadna ay ugu soomaan.